golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga hadlay ammaanka dalka Soomaaliya iyo howlgallada ciidamada dawladda Soomaaliya ay ka wadaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya taasi oo lagula dagaalamay al-shabaab iyo waliba sidoo kale dad ay ku sheegeen inay yihiin nabadiid. waxaa sidoo kale ay ka hadleen xaaladda qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo booqashadii gudoomiyaha golaha shacabka uu ku tagay qaybo ka mid ah degmada Xudur ee gobolka Bakool. wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in golaha wasiirada ay aad uga hadleen arrimo inta badan masiiriya kuwaasi oo quseeya xaaladda dalka Soomaaliya waxaana sheegay dhammaanba arrimihii laga hadlay ee difaaca amniga siyaasadda horumarinta dadka shacabka iyo waliba soo celinta xasiloonida qaar ka mid ah gobollada ay gacanta ku hayaan al-shabaab ee hayeen qorshayaal dhammaantood la doonayay in la meel mariyo. maanta taariikhdu tahay 11 bisha July Luulyo 2019 waxay noo qabsoomay shirkeenii caadiga ah ee khamiislaha ee golaha wasiirada ee inoo daadihinayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Mahdi Maxamed Guuleed. waxaa looga hadlay dhowr qodob oo loo soo bandhigay loona qaybiyay dhowr siyaasadood ay wasaaradaha keeneen. waxaa la qaybiyay sharciga difaaca qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga soo bandhigtay oo u baahan inay golaha wasiirada soo aqristaan oo lagana doodo usbuuca soo socda hadduu ilaahay la kiyahay. waxaa kaloo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay soo bandhigtay siyaasadda daryeelka bulshada oo ah siyaasadaha ugu waaweyn oo u baahannahay in waddankan uu xal ka gaaro. kadibna waxaan aniga warbixin ka siiyay golaha safarkii dhawaan uu qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaano oo hogaaminayay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan aan ku tagnay magaalada Xudur ee gobolka Bakool kaasoo ahaa martiqaad uu inoo fidiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ay ahayd inaan u soo kuurgalno aragno xaaladda uu gobolka ku sugan yahay si aan kadibna ugu soo bandhigno golaha wasiirada iyo saaxiibada internationalka nagala shaqeeya dhibaatooyinka faraha badan gobolkaas uu ku nool yahay. waxaa kaloo ka sii muhiimsanaa in la gaarsiiyo dowladnimada inay shacabka arkaan dowladnimada iyo inay arkaan xildhibaanada wasiiradooda. wuxuu ahaa safar miro dhal ah oo aan soo aragnay xaaladda dhibaato ay ku nool yahay gobolka Bakool ay isu biirsaday mid dabiici ah iyo mid cadowga uu ku hayo markii labadooda isku daran inay dhibaatooyin xoog leh ay shacabka magaalooyinkaas ay u soo arkeen kama duwana magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed laakiin tan waxay si gooni ah noogu taabatay in ay dareemeen in ay yihiin dhibaato aan caadi ahayn inay soo food saartay oo u baahan si degdeg ah inay golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo dowladaba ay gacan ka siiyaan. hadalkan waa mid ka soo baxay shirkii maalintii shalay golaha wasiirada ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo intooda badan quseeya amniga siyaasadda nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.